waxaad ka ogtahay isku daygii ay ku sameeyeen gaalada qabriga nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam waxa dhacday hadda ka hor gaalada wax kasta ayay isku dayeen ayagoo raba inay ku kasta uu wax uu ku guuleysto boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayaa waxaa dhacday xilligii Ingiriiska uu gumaysanayay ayaa waxaa loo soo diray niman in ay qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qodaan kana soo saaraan meydka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacay markaa gurigay kareysteen Maka ka kareysteen god ayay ka soo qodeen, meel fog ayay ka soo qodeen, habeenkii bay qodaan, maalinkii bay qodayaan, carraday markay guriga ku tumbuleynayaan oo aruurinayaan, habeenkiina way daldaleen, banaankii ku soo daadinayaan. Marka waxay wadaan habeenkii maalinkiina way iska jiifaan oo maray ciidda ay qodaan habeenkiina way soo daadinayaan. Marka waxa masaajidkan iska cibaadeystaan, masaajidka ayay ku cibaadeystaan oo iska dhex fadhiyaan. Marka waxay wadeen oo waxa loo yaqaanaa nimanka xerta ahaa ee zuhaada ahaa ee cibaado u googo'ay ayaa loo yaqaanaa. Waxay sidaa ku wadeen markay qabriga in yar u jiraan oo dhulka hoos ay ka soo qodayaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ninkii meesha joogay riyo ugu yimid oo ku yidhi ii badbaadi. Arrintii dad bulshay intaa dhan marka boqorkii sawirkiisi ninkii nimankii sawirkooda ayaa lasoo qaaday waa la tusay, si mucjiza ah ayaa la tusay. Ninkii boqorka dadka ma wada yaqaano wuxuu yidhi markaa go'aan buu gaaray asagoon cidna ataagin ama weerar ku qaadinay wuxuu sameeyey si xariifnimo ah ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi dhammaan dadka magaalada Madiine jooga oo dhan waa marti qaadaya, geel ayaan u qalayaa. Wuxuu qalay geel aad iyo aad u tiro badan ayuu qalay. Geelii uu qalay wuxuu falsay markaa meel yar oo aarga ah oo xaggana laga mari karin ayuu fadhiistay, kursi ayuu fadhiistay ayuu qaatay. Marka dadkii markaa yar iyo loo soo dayay halkay maraan ninka sawirkiisii nimanka sawirkoodii ninka boqorka waa la tusay. Marka wuu garanayaa marka waxay dadka ay socod markay dadka ay daba dhammaadeen ayuu yidhi maya dad baa magaalada ku jira. Nimankana marka askartii way ag maraan markay dad suhaada masaaki aanad ka bixin weyaan masaaki marka baxaan markasa way dhex fadhiyaan. Marka dad awliyo ah ayaa loo yaqaanaa oo masaajidka aan ka bixin marka kulli lacagna way haystaan oo magaalada wax ka soo cunaan. Askarta baa wuxuu yidhi boqorka ku yidhi magaalada dad baa ku jira soo saara. Askartii way tagtay, waxay aadeen masjidkii nimankii u tageen waxa la yidhi boqorka inay marti qaaday. Waxay ku yiraahdeen annaka zuhaad baanu nahay, dad quruba ayaanu nahay, dad awliya ayaanu nahay, arrintaasi waa baxar sitiin lama galaan weeyaan, waa mermeerto. Marka boqorku u sheeg in aanan soo bixi karin. Askarta asaa lagu yidhi ay ku dhaheen, askarta way soo laabatay. Boqorkii ayay qisadii iyo warkii ay kala soo kulmeen raggii meesha ku jiray ayay u sheegeen. Boqorkii wuxuu yidhi maya waa marti qaaday soo saara nimankani,
حل الصو صارو دفكن مجال هذا في المدينة ما تعال مرتقى ذي أي كمديهين مركز أي كاشين كي يهيلك أولعنا أي حلوب بهين أي ماذا كوي الله يصدق مكن سكودي بقر كأسكرت أمر بقصي سقط لما كاسي نماكي وعلى سقطي بقر كي وعلى الله كياني مكي بقر كي نماكي الله كياني نماكي واقع حيستي تذكر وعلى فصحي أردتي بركة يا لجوزك قلي محا بركة محكوة بالله ساري محاين كل ريبة ليرئينا قطان قري نبي محمد صلى الله عليه وسلم إن أتقدان محاكين أدو نمان سردون أيها هايين أرنتي مركا سيداس نمكي لما اللينين دولود دولود بيكات لشين دولود دولود أتمد أحد المركا لسويد هاي أدو دوت كدام بي دوت بغان كدام بو وحاد على رقي إلا سيد هاي مانتا قصداس أيان نلو ذاقيا ونلو ذاقي بحايا قاردو وحكستا وإسكدين حتى النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل جيسي إني ميتكي صلى الله بحان أيان دمعين لكن إله سبحانه وتعالى أيا كون كان لن حكومة وقعنت كهية مركا إسكدى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وحكرا ويسمين كران متشيران لكن اسكتي ويسميان لكن إلهي با فشلنا يا سبحانه وتعالى ما كان وحده واتان لما كان رجع للنوي قانو إني ودكستا أي دين إسلام كا إن أي كهجر داميان وأمريان ضك المسلمين تين ضلك المسلمين تين لم لقعانتي كهيان dalk muslimiinta oo dhan maanta meel ka fayo ma jirto dhammaan dalalka muslimiinta gacanta ku haystaan bal iska day dadka xukaamta ah ee madaxda ka ah ayaa nimankaasi u shaqeeya warkay dhahan un ba qormi waliyaba samee hadal samee wax dheh warkay dhahan un ba qoran أو دارك الصومالي ياها والقحي دكيسي وحوقلي أيك وقلي أوي سوريا أوي ليبيا عراق أوي يمن لما دارك المسلمين تاود لها أفكا يا عيد اللوغلي أفكا يا روك اللوغلي ولا بربريين مركا سياسة يا دعدي مركا والمهسنتين